مناسبة هذه المشرفة دو أوسوين لو سو أغاسمي أو أي سو أبابولين أبوانو غرياقانو إيوسي دو كالي بهدا قرالكا مناسبة دن أو كدع دي هوتيل قوليد أيا وحا لغو ماموسي أبوان عبد الرحمن أبيس أو دوان حرية دي سي دي بوهلي وغهرين هالكاسي وحا كالي أبوان عبد الرحمن أبيس أبي أو كورمي حادقي إنان كيسو مراحل كي أو صومري والله قبتو دوين نسلو دوغينو والله حري دي الحريص يا دي الله بحري دول لو كانوا انجليز كان لو كانوا اسمه ده اسمه اللي هي انا دوني انا هبي كودن دي دي انا سو نقدي نيم بانو سرحنا سي اي دي دان تغني مركا انا تغني سي اي دي ده انو غلاي وين وين هلكي ددك لو خري وين كو وين ماني كو جيران لانو غودي وخا لو خري هلكا او دميسه ميشا لا ارغغخيسدا نيكي لا سوخدي وخي ولا ارغغخيسدا لو انجليز كا دساي كل كا وان يابو وخري وخان ادوغي با جيران كل كا tabada tan waxaan isku noqonay talabaade nagu dhacday waxa ay markii laga saaray wax loo bedelay saldhiga dhaxe inkastoo uu caynki ahayn mar baa la noo keenay laakiin waxa daba taagnaa ilaa shan askari oo qaar darajadi wataan oo dhigti sidaa leh waxba ma weydiin kariisid oo ma hadii iska celiyaan kun waxa weeyaan ilaa uu jeelka tagay waxa mahad kale leh nimanka jeelka oo iyagana ma hal jeedinaya oo u hayay si dhaqan leh iyo asluub leh وعدالته وهي وهالكا كحناني وكهي يقول شيل كقولي صون هتجاد يريح يريح يمد لاين أنا وقع بقل غابة وحي شك عن كقاضي يا محكمة اللي نقول سوق بيو محكمة دو واحد سوق سوق دبي جلسي ليح بابور ما نتشوف غوريسي ماشينا أيضا بكوحدة يعني بليسكو بليسكو ماشينا أيضا بكوحدة محكمة ده وحكم مغنيدون الله يليه سمديد ودي سياد بره هذا قياسي ماشا waxa weeyaan marka aan ka tahay maxkamaddu waanu way aragtay waanu u sheegnay waxa jiraan ciidano cid lama celin karo cidna lama riixi karo dadkuna wuxuu ku gelayaa xurriyadiisu dadkuna ku gelayaa geesta kale waxa halka isna ka hadlay Cali Guuray oo isbarbardhig ku sameeyay oo isbarbardhig ku sameeyay abwaanada waqtigan iyo abwaanadii hore ragii kuhorreeyey waa maqashay maalmaha silsiladda siinleyda la yidhaah malaha gabaygii guba kadib silsilad ka dambaysay may jirin afar sannadood oo xadhiga ayuu cabdiqays ku mutaystay waxa uu ku mutaystayna dib u eega idinku oo xukuma oo bal hadda waxaa iminka tirisaan idinku hargeysa jooga iyo waxa cabdiqays afarta sannadood uu xabsiga ugu jiray waa laba maaso mid waxaa la yiraa suuban midna waxaa la yiraa sargooyo bal labada maaso inta akhridaan waxa uu ka hadlay cabdiqays hal meel oo keliya oo uu rajiimkii dalka haystay kaga hadlayaa ama ku durayaa ama wax kaga sheegayaa kuma jirto waxa isna hadalka ka daba qaatay garyaqaan guule difaac waxaan ku faaynay waxa ay hadda dhigaysatay dhowr maalmood ka hor markii madaxweynuhu hadlayay madaxweynuhu wuxuu qiray carabka ku adkeeyay inuu aysan yahay xukunkii maxkamadda ka soo baxay taasi waxay tahay inuu madaxweynuhu nala fahmay muhiimadda ay xorriyadda hadalku leedahay waxaana qabaa inay waji gabax ku ahayd kuwii intay cabdiraxmaan soo xireen ku adkeysanayay cabdiraxmaan meesha inuu ku sii jiro hadalka madaxweynuhu waji gabax ku ahaa waxaana qabaa dadkeena intiisa kale inuu hiil u yahay ay rajeynayno inaanay mar dambe ku soo dhiireen booliisku inay dadka aragtidooda u xidhaan aanay ku soo dhiirin waxaan sidoo kale rajeynayaa in maadaama booliisku yahay land host maadaama madaxweynaha in madaxweynuhu dib u habaynta booliisku u baahan yahay iyo talooyinka shacabku soo jeedinaya iyo cabashada maalin walba la qabo waxa la u dambeysay inuu arkayna hon cable tv wax ka socday in madaxweynuhu wax ka qaban karo abwaan cabdilaahi xasan geni ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii golaha dhexe uu ka qayb galay abwaan cabdiraxmaan abees hadal iyo gabay uu tiriyey loo xiray oo afartan cisho xorriyadiisu ka maqnayd oo aynu u dagaalannay dhammaanteen shicib iyo madaxba inta xaqa jeclaa u dagaalantay ayaa maalintu soo baxay maalintii ku xigtay waxa uu sawirkiisu ka dhex muuqday xisbi ah xisbigii talada hayay oo aynu u tirinaynay inuu xirayba ayuu ka dhex muuqday sawirkaas sawirkaas bilaa codka ah
أه عبد الرحمن أو كده مغضي حسب وقدام بينه وحالك كهلي أبوان عبد الرحمن أبيس وأمهد علي لما ندد وينها السومالي لين يصيدو كلا انتي كقيب قادة تيسو دين تيسا هوا لك يقول حبها وحب بدنان دونا مهد نك وحان وحي لا يقول حري يصيدا يوحب جعين حوال باك وضع هيدين محكمة دانا يوحي عن كهلي عدالة عن محكمة دا كهلي oo ahayd tii aan ka filayna iyadana waan helay iyada taa ku noqon maayo hadaba waxaan u mahadnaqayaa halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaya dhamaan dadweynaha reer Soomaaliland ee gudub iyo dibad jooga kuwaas oo ka dhiidhiyay isla markaana dareen fiican oo walaalnimo leh igu hiiliyay waxaan u qabaa si hiilka aaniga ii hiiliyeen in ay cadaaladda guud ahaan u hiilinayeen waye waxaan anigu ka hadlayay la igu xireeyba waxaan aaminsanahay wax cadaalada oo wanaagsan oo naftooda ku saabsanaynahay dadkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa waxa kale oo halkan uga mahadnaqayaa baxda aanu halabuurka isku nahay oo aan ii kala harin oo waxa aan isku ahaynayn wadaaginay muujiyay haday qoraatay iyo haday halabuurtay Iid Maxamuud Xasan Kalsan TV